guddiyada isku dhafan ee heer fadraad iyo sidoo kale heer maamul goboleedeed baarlamaanka jumhuuriyada federaalk soomaaliya ayaa maanta hakiyey kursi ya ka mid a kuraasta lagu dooran lahaa magaalada baydhabo war-saxaafadeed si wada jira uga soo baxay guddiyada ayaa waxaa lagu yidi ku guddida doorashooyinka koonfur galbeed og guddida xalinta khilaafaadka og madaxda maamul goboleedyada og ra-isul wasaaraha xukuumadda ujeedo hakin doorashada kursigiisu yahayhooqoo waxaan mahad iyo bogaadin u soo jeedinaynaa guddida doorashooyinka koonfur galbeed oo si hagar la-aan ah u wada howlaha doorashada iyadoo maanta kuraastii doorashada ee golaha shacabka ee uga horreeyay ay ka dhacayso baydhabo haddaba iyadoo ay ka imanaysaa cabashada habraaca loo maray kursiga tirsiguusa korku xusan yahay iyadoo ay guddidu saaka yeeshaen shir ayay isku raaceen in la hakiyo doorashada kursigaasi haddaba waxaa la farayaa guddoonka iyo guddida doorashada koonfur galbeed in la joojiyey qabashada doorashada kursiga tirsiguis <imitant> yahay boqol iyo saddex ilaa amar dambe haddaba amarka hakinta waxa uu soconayaa ilaa inta guddidu ka xalinaysa tabashooyinka ka soo yeeray habraaca loo maray kursigaasi dhinaca kale maxamed mursel sheekh cabdiraxmaan guddoomiyihii hore golaha shacabka ayaa ku guulaystay kursiga tirsiguusu yahay hoob boqol iyo labiiyo siddeetan ee golaha shacabka jamhuuriyadda federaalk soomaaliya isagoo kaga guulaystay mudanihii kursigaasi kula tartamayey faysal ibrahim xasan cabdikari bsha tlfishnka bulsho muqdisho o ku hadal ku darso fariin kasta o aad dirtaana woa kuubilaash haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig ideed eber ideed argees ama xidig aba eberaba agealhabakada ugu ballaahangeyiga right. somalilan sidan kamaad oggolaateen kaalinta shidaalka ee aad maxmiilka u tahay ha ka oggolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya u soo wareeg omtel